بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي بمهله وغهرين مرت شرف تقيمها بدن علماء سياسيين تا مضحضة مرت شرف تقفل با مسب كيسة يتيت الكيسة كسلامية والدين تشرف تلي عرضي دا قروح دا بدن كسو تبعي مدد دير سو سعودي هذا الكي إلهي برينا وحالي يهي جساك الله خير. هذا البدن عرن مايو سغاشن کا اردي اي قران كريم کا دمهي سدو دوب وحن ليهي الله يدن كو انفعو الدنيا اخربا قران كريم كي اد برتين وحن الكن اوغه فايديسريا ان انو مهد عليو مامولكا معلمينتا مدرسه دا شمسان ورن هانتي انغو ان جارلا هي او دگمدن دگنهي مدرسه دو اي كو تالو مدرسه waxaan ka marqaati kaaya in muddo yar ee koobnade ay jirtay in ay arday badan ay galeen dadaal badan ay gelisay oo marka ay goobaha waxbarashada aragno hadba waxa lagu qiimeeyaa ardaydu sida ay markay dibadda ka joogan waxbarashada ay yihiin madrasada shamsan waxa qiraya inay tahay madrasada ugu akhlaaqda badan leh sidaana ay ku sii jiri doonto waxana ka muuqata sida ardayda quruxda badan ee da'yarka ay quraanka muddo yar ee kooban ugu dhameeyeen waxaan leeyahay halka ka sii wada dadaalkiina oo ardaydana u sii bara oo arday badan gacanta ku qabta hadii la heeraado waxaan la soconaa muddooyinkii ugu dambeeyay in cunto dhacday oo shalay la gubayay dalkeena la soo geliyay war anigu maanta waxaan leeyahay arooga faa'iideysanaya madashan sharafta leh culimada dalka war marka aadna xadiisaysanad wax noo sheegaysan noogu dara danaha dadka qoriga uun baa waxan la isku dilaa marka dhoonigi iyo dawooyinki iyo wixii baahidi dalka la keeno ma hayno qofku wax hakrado waa in runta uu sheega bulshada qaybaha kala duwan waaya hadeenu ilaalin weyno caafimaadka da'yarteena sida ay da'yarta wax u barayno waa inaynu caafimaadka bulshadeena aynu ilaalinaa war waqtigii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam magaalada madiina iyo maka dhakhaatiir ma lahayn dadka lagu daweeyo quraanka iyo sunnaha la isku daweyn jiray maanta ardaydiina waxa la idinka doonayaa inaad iska deysaan maadaama aan la aaminayn dawooyinkii iyo cuntadii dalka la keenay waraynu isku daweyno hadalka ilaahay iyo sunnaha nabiga diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay ilaahayna aynu tala saarano wixii aynu yibsanana dhaydkooga aan iska eegno runtaan aynu ka sheegana cid kastaba ilaahay ay naga qabto oo wax xun ino keenaysa allah ay naga qabto allah ay naga qabto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121